waxaa maanta si rasmi xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska wasiirka wasaaraddaasi hinda jaamac. Xafladan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimiyaal guud, xildhibaano, ururada wasaaraddaasi la shaqeeya, xubno ka socda hay-adda qaramada midoobay, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo weliba marti sharaf kale. waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay Marwa Nafiisa oo ka socota ururka Nagaad, islamarkaasina sheegtay inay yaraatay doorka ay haweenku ku lahaayeen siyaasadda ee xukuumaddan cusub. waxaana hadalladeedii ka mid ahaa taa waxaa noo sii dheer oo kolleyba aan maanta uga faa'iidaysanaya inaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aan u mariyo dhowr iyo 24-kii agaasime ee la magacaabay. Dee anagu midkii kaliyaanu ku lahayn inuu ka saaray oo 24-kan aanay dumar ku jirin, beryahanba kolley xamxam badan baa dee ugu jirtay markaan haweenka lahaa ayaa ugu jirtay muxuu ahaa madaxweynaha. Marka waxaan doonayaa inaan anigu maanta codkaygu gaadho oo madaxweynaha aanu leenahay maadaama agaasimihii noogu jirayna uu maanta uu ka baxay, dee waxaan kaa rajaynaynaa xilal kale oo badan oo muxuu ahaa ka sarreeya. Waddanka rag iyo dumarba waa loo soo wada halgamay, dumarku mudnaanta badan bay leeyihiin oo marar badan madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey maalintii sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Axmed Abubakar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga oo labadooduba sheegay sidii hufnayd ay ula soo shaqeeyeen agaasimihii hore, islamarkaasina ammaan kula dul kufay labada agaasime ee xilka isweydaarsanaya. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa qaar iyadoo xaaladuhu adag yihiin inay markaa nala farsamayn jirtay markaa inaanu xaalada adag wada xalino aad baan ugu mahadnaqayaa. markaa agaasimaha hore agaasimaha cusub maxaa cilmi soo dhaweynayaa kulli muddo dheer buu isaguna soo shaqaynayay wasaaradda Nagaarba uga soo shaqeeyey, dardaaran badan iyo hadal badan ma baahna waan malaynayaa. shaqaalaha wasaaradda waxaan xasuustaa Marwa Ilxaan wasaaraddan oo la xusay mudan tahay aad bay u dhistay, waa gabadh ma yimin wasaaraddan oo sidan qurux badan oo dhismayaashan iyo waxa dhigtay xilliyadeedii baa maxaan ku dhahaa baruguusalo badan ay samaysay, maantana waxaa wada dhisan ilaa maxaan ku dhahaa goboladii oo dhan maxaan ku dhahaa. At the same time raadalkaygu waxaa ka muuqda waaxyaha joogay mise maxaan ku dhahay duwaasha gobolada jooga dhammaan waxaa weyn ka dhacay. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil oo ka waramay hawsha haweenku ay qabtaan iyo doorka ay ku leeyihiin shaqada, sidoo kalena ka hadlay doorka ay leedahay 15 Abriil maanta dhir beerista jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaana hadalladiisi ka mid ahaa dee haweenkan weeye hawsha hayaan qiimaha badan ee Ilaahayna u abuuray ee ka wada warhaysaan waa hawshii ugu mudnayd Ilaahay ii diibay. yacni runtii waxaan kaloo dhami waxa way culaysa saaraysaan iyo maad xamila qaadaysaan waayo iyadoo yacni Marwa madaxweyne ah ay haddana shaqaynaysa kula fayelo dee xoor neefka beer ku toga xaramaha aad guraysa ayuu caana kugu yeelan lee ku dhegay markaa waan ku dheeraada marta aad bar wax baan ku dheeraado laakiinse farxadda iyo intaa ka bacdi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska mar wasaare Maxamed Xuseen oo ka warantay intii xilka haysay iyo sidoo kale wasaaraddu qaybaha ay ka kooban tahay. waxaana hadalladeedii ka mid ahaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay markii horena Maxamed baan kala wareegay xilka maantana isagay kala wareegaya madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye ay magacaabay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka maanta haysta ee Muuse Biixi Cabdina muddadii aan isagana la soo shaqaynayay aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. waxaan leeyahay madaxweyne aad baad u mahadsantahay xilka qaranku waa qorgisudii maalinba qof baa qabanaya maalinna qof baa laga qaadayaa markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudane Muuse Biixi Cabdi.
dhanka kale isaguna waxa halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi maxamed cilmi aadan maxamed ilkacase waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wax badan baynu qaranka u qaban karnaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan iminka baarlamaanka iyo wasaaradda waxaan ugu mahadnaqayaa in xeerkii kursiga muxuu ahaa la ansixiyey xeerka. Hadda waa in meelmarintiisii haddana aynu ka shaqaynaa isaga oo mataqaanaa sheekhani nu horgelayo oo sheekheenu yahay wasiirkeenana yahay. Dumarkana waxaan ka codsanayaa haddaan xoogeenu isku duubnaanoo tacadiyadaynu ka hadlayno aynaan isugu wada tegin qaran ahaan iyo dumar ahaan iyo umad ahaanba dee cid guud wax ka qaban maysa. Dhanka kalena waxaan leeyahay arrimaha caruurta tusaale ahaan ee kale suuqa aad ugu soo farabadanaya de waa arrimaha u baahan sayida lafteedii inaan ku guntano wax ka qabanno. Gabagabadii xafladaasina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska marwahinde jaama xirsi oo sheegtay in wasaaraddana ay tahay wasaaradda xiriirisa dadka nugul iyo sidoo kale dowladda islamarkaasina xilalkii u kala wareejisay agaasimayaasha xilalka isweydaarsanayay waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sood xulay madaxweyne axmed maxamed maxamuud macadaalika iminkana waxay ka mid tahay xulitaanka ayay ka mid tahay in digreeto madaxweyne aad xilka ku wareejiso insha allahu tacaala meel kuu khayr badan baan inaba kaaga baryayaa gacmo furana waanu kugu sii dhoweynaynaa waanu kaaga mahad celinaynaa muddadii aad nala shaqaynaysay sidii walaaltinimada ahayd saaxiibtinimada dhow ahayd kartinimada iyo hufdaanta lahayd si kastaba ha ahaatee agaasimihii hore ee wasaaraddani ee xilka hadda wareejinaya ayaa waxa uu sidan oo kale xilka kala wareegay agaasimaha cusub ee hadda xilka la wareegaya waa khadir ismaaciil maxamed khadir dhambaal iyo weliba xamse xuseen muqbahyaha madaxa banaan ee badda 24 TV magaalada Hargeysa.